gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda gobolka Banaadir mudane Axmed Xasan Iimaan ayaa maanta booqday dhowr xarumood oo ka mid ah goobaha daqli aruurinta dowladda hoose xamar si uu u kuurgalo isbeddelka daqliga ku yimaaday. Ujeedka kormeerkani ayaa ah la dagaalanka musuqmaasuqa iyo hubinta howlaha shaqo oo ay dowladda hoose u hayaan howlwadeennada qaabilsan daqli aruurinta, waxaana ka mid ah goobaha uu kormeeray gudoomiye Axmed Xasan Iimaan xarunta dekedda weyn ee Muqdisho oo ay ku diyaarsanaayeen howlwadeennada qaabilsan soo xareynta daqliga degedda. Waxa uu sidoo kale booqday X Control of Gooye, X Control Balcad, Galgalato, xarunta kontroolka Jasiira iyo qaybta lambar 4 oo ay dowladdu hoose ku qaado canshuurta gaadiidka mooto bajaajta. Tan iyo ku-xigeenka qaybta guud gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed gaashaanla sare Maxamuud Jeego ayaa qayb ka ahaa kormeerkaasi si sharciga loo marsiiyo cidii lagu helo musuqmaasuq iyo wax isdaba marin. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir mudane Axmed Xasan Iimaan ayaa intuu ku jiray howlaha kormeerka ah waxa uu kula dardaarmay saraakiisha iyo howlwadeennadii uu la kulmay in ay si hufan u gutaan waajibaadkii loo igmaday, islamarkaana si nidaam ah ula dhaqmaan gaadiidleyda iyo ganacsatada. Annagoo ka duuleyna dardargelinta daqliga iyo sida aan u kordhi lahayn, marka waan socod ku soo marnay kontaroolada dhammaan laga soo galo magaalada Muqdisho, Jasiira, X Control of Gooye iyo Maslax, iyo hadda aan joogno kii ugu dambeeyo Galgalata. Dhammaan intaas waxa uu safarka inuu la xiriiraa xog ururin iyo u kuurgelid qaabka shaqada iyo habka loo qaado daqliyada oo aan iyada ruuxeeda rabnay inaan wax badan ka bedelno. Runtii shaqo fiican ka socota meelaha qaarkoodna howlihii la rabo kama socdaan sababo la xiriira caqabado kale oon rabno inaan iyaka ruuxooda kala shaqayno sidii loo xali lahay, oo ay ka mid tahay wadooyinka afgooyo kale wadadii oon macnaa ahayn sidii la rabo furayn shaqa darteed waxa yiran. Waan rajaynaynaa inay iyaduna iska halismi doonto. Marka howlahaas ayaan ku soo marnay meeshaan, wax badan ayaan nooga hagaagay socodkayni, waana sii joogtay doonaa haddii Alla idmo, wax badan waa ka bedeli doonaa. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin, waxaan ku soo aragnay meesha saraakiil shaqadoodii gudana oo heegana oo shaqadii haya. Mar walba shaqadu boqolkiiba boqol ma naqon karto, laakiin markii la wada shaqeeyo oo hay-adaha ay qusayda dhan wada shaqeeyaan ayaa dakhliga kordhi karaa. Marka socdaalkeena iyo shaqadeena ugu weyn waa inaan ku kordhin lahayn dakhliga oo ah meeshu goosay jooga. Markii cudurkan uu dilaacay kabacdi ilaa gaab ay yimiday, gaabkii iyo macnaha dulduleelladii jiray ayaa rabnaa in dib u saxno, roobabkii waxyaabo badan oo jirjiray. Marka hadda waxay u muuqataa in howlahaas aan ka gudbayno isla qabsanayno, shaqadana ay dib si fiican ugu bilaabatay haddii Alla idmo. Nuur Siciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.